بسم الله الرحمن الرحيم مركو هري وحان جعلا ينعن كوبي اللابو سلان يوم مهد علين ورباهين تا صوماليه ده معانت نصو عشرفتي محو أها جعلاتي إنان لغيستان باهيان محو أها ورسحة فديت كان مركو هري وحان جعلا ينعن إذنك يو رمان إنتا إذن لغيستو مالكستي الدنيا دك جوغان ومد الصوماليات إن عن سلامه سلام تكذب وعن جعلها هي وجددة محوها هو صحافة ديت كان إن عن إذا يقيحه وحصلك كوهايا أرنتا شهادة بحنتا أرداء الصوماليات ملك ستيجوان إكقل نجيبية دكسيجا سرع شهادة قادنا عين أو معلومها بحيصت وين كوهاي وارباحينتا صوماليات ارنتاس وحن رأى مركو هرئينا نقيحو إن إيزان سالكو كوهينين دستورك مركا دادكو فسيراين وحيكو فسيراين دستورك وقال إيه دستورك كان ارنتان ارن دستورك لغو فسيرو ماءها وان إيديشي قدونا سوابتا arintan arin heshiisiyo iyo waxa salka ku haayo ma aha arintan waxa ay tahay waxa weey arin salka ku heeso arday imtixaan galay ee muujiyay aqoontiisa shahaadada uu qaadanayo in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay imidan ka aqoon yareenba إن أي وضعاتان شهادة إسكو ميدا أرنت أي أرنت سلك كويس وأرنت هاس دغ على ما تقارن الدستور كو قل يا هاي إن أرض الصومالية وحبر الشيء هلا وعز وامرين هبابين دستور كو عليه هاي لكن وحكة خصية موضوع عس سيدا أي دستور كو فسر عيان معها أرنت وأرنت بسيطة وسهلا وحوي أرض وامتحان هجلو shahaado u qalmo wixii uu shaqeysteen hal la siiyo qofkii aan imtixaankaas gelin nawa inuu san ayadoo aan la dhahaynin waa fiican yahay waa xun yahay waa inuu san shahaado helin waa arin aad saas masiid waa ma jiro dastuur dhahayo ardaga soomaaliyeed hal kala fadli yeelo midna imtixaan hal geliyo shahaado hal la siiyo midna uusan imtixaan gelin hal la siiyo shahaado دستور لها صومالي كوميال شرعي صوماليات وارنتا فسحاينا كوميال عقلي غوناك سنة مالي كغتالو أردي انتحان غلي يميدان انتحان غلين اسكو شهادة هقاتان مالي عقلي غوناك سنة حتى وكتل ماما مجرد مركا وحالة اسكو خلدا مركا وحوي دستور كايري هشيسيا جرئي وحنو عاس وأرين تساسي وسهلا تهي أرين تساسي فسراد يدورون تنبتا وقندي قوة واتاس وحان للي هاي وحالة فرقلنا يا وحبر الشذا مهم القبلة دي وحالة فرقلنا يا محوها منح بناني محوها إني هوشة وحبر الشذا قبصلان دتك وحاسورنا وامرها بابين مثال هدي هدا عن سوق هذا النوع مع الجولات كان هو هارنتي شو هدا تاجن تاعي وح وح برشدو ذا فرجلي مجرد حتى امتحان كلف تركيز وح فرجلي مجرد ويمدح بن أيهن وح برشدو ذي هو هاوضان تبرتو ذا ماشي جي سبا يدتكو ذا سيدي وح برامبا وامتحان كي قاضان لكن waxaa meesha sarta ku qoranta waxa weey imtixaankan qaadaya ilmahayga waxaan rabaan siinaya cidna igama warqabayso xataa ilmuhu waxay yihiin ma ogaanaysaan shahaada bixinaysaan laakiin waxaas waxa weey waa sid bursi ee aan marnaba la qaadan karin su-aashu marka waxa weey maxaa loo qaadan la'yahay arrintan waxay u baahan tahay fasiraad yar inay fahmaan ummadda soomaaliyeed burburkii kadib waxaa dhacday in
waxbarashada dad Soomaaliyeed oo isxil saaray oo markaan qoriga iyo xabadda iskuula jeesanay go'aan gaaray inaysan iftiinku dumin dadka markay soo saareen caruurtii ay dugsi sare ka soo saareen waxaa nasiib darro noqotay laakiin tabartu ay sheegtay in dalalada badan ay shahaado baxshaan adduunyadu markii shahaadadu la wada tagay adduunyadu way yaabtay waxay dhaheen waruuxan macquul ma in intaan oo shahaado kala duwan hal dal uu ka soo baxo arrintaas bahda waxbarashada way isku tageen waxa la yiri waxaan maxaan ka yeelnaa adduunyadii gacantay ay naga taageen maxaan yeelnaa waxaa lagu heshiiyey in waddanku hal imtixaan galo hal manhajna uu yeesho xukuumadda federaalkuna ee arrintaa hogaamiso heshiiska asiga ah waa meel maray daladaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan noocay doonaanba ha noqdaan dadka daraynaya shaqo fiican ayay qabteen waxaa la bilaabay imtixaankii waxaa la bilaabay in manhajkii la mideeyo oo laysku toosiyo oo buwaagtiis la qoro oo wixiisi la sameeyo nasiib darro maamul goboleedka Puntland arrintaas sababtay doonaan ha sheegaan waa ka gacan sayreen waa diideen waan 4 sano socotay ayaa hadda soo gabagabowday 4 sano sanadba sanad ay ku amaahanayeen sanadka dambaan gelaynaa sanadkan hanaba waxeeyo hadda waxay soo gaartay heer haddii shahaado la siiyo arday ama Puntland ka yimaada meeshu doonaa ka yimaado arday aan shaqaysanin haddii shahaado la siiyo shahaadada Soomaaliyeed ee adduunyada hortiisa ka qiimo beelayso iyo jaamacadaha dalka intaba maaha keliya adduunyada jaamacadaha dalka amar cadaan siinay in jaamacaddii qaadata arday aan shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda fariisan in jaamacaddaas aqoonsi aysan ka helaynin wasaaradda waxbarashada intaa maxaa looga gol leeyahay waxaa looga gol leeyahay in shahaadadu qiimo yeelato in waxbarashadu adkaato muxuu ahaa adduunyadan aan la tartanno hadday dhici weysa maxaa dhacaayo waxaa dhacaayo in qolo walbaba shahaadadooda meel gaara ku samaysato meeshii shalay laga yimid lagu noqdo imtixaankan midaysan ee dugsiga sare waxa macnihiisu yahay ma aha ardayga keliya in la imtixaanayo waxa la imtixaanayo waa sistemka waxbarashadoo dhan macalinka ardayga wax soo baray imtixaanka ayuu u fadhiyaa maalintaas maxay ardaygu wuxuu keeno waxa loo nasbiyeynaya macalinka daladihii muxuu ahaa la qiimeynaya waxa la qiimeynaya maamul goboleedyadii waxa la qiimeynaya maamulka dugsi walba ayaa la qiimeynaya waxa la qiimeynaya siyaasadda dowladda waxa la qiimeynaya manhajka imtixaankan macnihiisu waa ka weyn yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaas haddii marka maamul goboleed diido annaga wasaaradda howlo badan oo kale noo yaal waqtina ku dhumin mayno mana ka daba ordayna intaan ka daba ordnay ka badan maxaa yeele ma awoodno waqtina uma hayno howl badan oo kale noo tal haddii maamul goboleed diido midkuu doono ha noqdo iyagaa madax bannaan maamulka ay joogaan iyagaa dantooda yaqaan iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya iyagaa laga rabaa inay arrintaas meel mariyaan laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan waa nasiib darro marka in la siyaasadeeyey runtii waa ay dhibtay aadaan uga xumaaday inaan fiirsado waalidiintii reer Puntland muxuu ahaa warbaahintooda waalidiinta waxay ku hadleen waa sax ardaygu xaq wuxuu leeyahay shahaado inuu helo ardaygu wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashadiisa la yiraahdo shaahid baa laga yahay inuu hawshaa gutay waajibka 12-ka sana xaq bay u leeyahay waaridkii arduguna farxaday u tahay markay imtixaanka ku guuleystaan
لكن يا كور استاغوي سواش وحا كور استاغي مملكة بنتلان و اد مودد اني اد يا اد او سياسدين مركي سياسدي كلاردن مالي مرسيان ايوائن اني وحبرشدي سياسدين او كوغر غورتمان واركيسين وزيرك وحبرشد ورنت نين ان اد احترامه نين اد اقاننه لبا ستمان مرتين او حمر فكر كيس يسوء فكرة انا قانو لكن ان اوغهي انو سن وح اوودا كلهين فلنتا سياسة دا وحبرشد بنتلان سياسة دا وحبرشد بنتلان دادي او افدوان تاي ان وركا كسو عليو والدين تا يا ارديدا بنتلان واوغيهين ان وحبرشد دادو افدوان تاي ولاد كسيدات انجركا ها ربو ان محو ها سيدات يتو منجركا ورخير بنتلان او مستقبلي اي سيجيو اي وافدوان تاي أسيغ إيو كوا سي دونان با حرير هاولا هادان حرير كاي لهي وحان عركاي ويل كي سو قيلنا وحان عركاي ما تقانا كوا كوه ريو قيلنا جوحا إيو محوها على حاجي إيو دبنو عاسا وردد كان كل قد هاد ديسين لو يرادو اسكوسيا محا اي اوهر تاقيهين وحبر الشبا اي اقونت اي انتحانك iyo shaad bixinta Puntland ay la wadaag lehed walaalahooda Soomaaliyeed meel kasto joogan waxa Puntland ay uga duwan tahay kuwa kale maxay ku fasiraa wax kale anigu ma arko waa siyaasad xumo waxa iskaga khaldantay wax barashada iyo waxa ay tahay siyaasadda Soomaaliyeed maashay doonta ka dhacdo لكن مرنبا لما سياسدين كرو آيها عرورت صوماليات وحنقو باقا يا مركا معمول كبنتلان مال ولا حكران من جرتو ولا يدك عالواي وحكاق يبقالي شاكدا حل باناظر بنتلان قعندي كتاقي وحكاق يبقالي وزير ردا رد بنتلان انكوليكس كنها oo u safray inay arintan xal u soo helaan wal soo bahdilay si loola macaamilay umad oo dhan ah oo waxa ka qayb galay senator lixa oo Puntland wakiilka wakaal waayay waxa mar labaad galay arintan xildhibaanada reer Puntland oo koox ka maqan tahay wakaal waayay hadda umadda Soomaaliyeed ay hortaala waxay hortaala waalidiintii ardayda anaga wasaaradahan mowqifkeen waa kaas mowqif aan ka gorgortamaynana ma ah waxaan maqli jiray markaan yaraa caruurtu waxa la dhihi jiray aabow ka yar iga celi ka weyna iska celinaya waxaan arkay madaxweyne Farmaajo iyadoo afka lala galay oo la cambaaraynayo oo leeyahay asigaa mas-uul asaa kaasa madaxweyne Farmaajo mas-uuliyadiisu intaas waa ka weyn tahay wasaaradda waxbarashada cidna wax uma dictate gareyso siyaasadeeda meel ayaan marsiinayna mana ka qaadanayno mana uga aaba yeelayno dad raba inay ku ugaarsadaan تعليم مدة الصوماليات خاصة تبنتلان رأي بنتلان والدين بدنا إلى سحريرتي سكولة بدنا إلى سحريري دقموينا إلى سحريري أو كل وقت كعبان عايو أفضوبك الوهايو هو شهد أو أي ربان إن أي ولالو هذا الصوماليات ملك ستي جوغان وحلقي بصلاة قاركود انتو هذا بدن وعيوير هذا النوع مو امتحان كقات qaarkood waxay yiraahdeen noo astee maamul gurcan oo mushkilada luqunta noogu jiro meel noo astee aan caruurteena keesano oo imtixaanka looga qaado codsigaas wasaaraddu waa ka baarandegaysa waa wadnaa wixii ilaahay ka dhigay noqonaysa
waalidiintii ardayda waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego mowqifka wasaaraddu inuu saas yahay in hawsha ay la taallo maamulka reer Puntland waxaan idinku la talinayaa inaad maamulkaas aad ula xisaabtantaan ood runta u sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala qobayaan oo kala fadli yeelayaan danahooda gaarkaa ku fushanayaan. Annaga Puntland markaan wasaaradda imid sheekada hadda taallo ayaa tiilay. Wasaaraddu waxay lahayd imtixaanadan shaqaysan shahaadadiisa ma helaysaan. Puntland waxay lahaayeen war imtixaankii waaba dhacay sanadka dambe aan galnay sanadkan muxuu ahaa ardada ha nagoo siiyo shahaado. Wasaaradduna markaa waxay ku jawaabaysay sanadkii horeba saasaa lahayd. Gartaas anoo cusub markaan qaaday waxaan u ridiyay dhinaca Puntland. Intaa uguma ekeen waxay rixtaa shahaado xagga laga bixiyo, systemka la qaada xagga laga bixiyo, iyaguna ha u soo diyaar garoobaan sanadka soo socda. Sanadkii soo socdo, sanadkii horey ahayd, meeshay marti waad arkayseen. Haddii marka reer Puntland aysan sheegaynin sababta ay waxaan u rabaan oo ay ka daba meereysanayaan dastuurka iyo heblowga iyo kan iyo waxaan khuseyninba arrintan muxuu ahaa annaga wax badan kama qaban karno. Keliya waa inaan difaacnaa ummadda Soomaaliyeed oo kale inaysan shahaadadu ka halaabin oo shahaadadu aysan ka muxuu ahaa qiimo dhicin. Intaa keliya aan samayn karnaa biyo daate dabadooda la qabtaa inta kalaan badbaadinayna. Haddiise ay diyaar u soo noqoto Puntland in ay bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada kasoo qayb galaan gacna furanaan kusoo dhaweyneynaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay wax fiican hayaan iyagaaba hadda buundayaasha oo dhan iyo wax walba qaadanayo, haddiise waxa aan tuhmayna ay jiraan iyadana faa'iido khasaare ma arkayna way saxmayaan oo dad saxmayn noqonayaan. Intaa waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo mowqifka wasaaradda ee ku abaaran shahaada bixinta. Ma aha imtixaan yaa qaadi karo, ma aha muxuu aha yaa xaq u leh inuu wax barto, taa waa la iska ogyahay. Imtixaan haddii Puntland qaado annaga haddaba way qaadi jirtay, wax probleemana kuma qabno. Laakiin shahaada bixinta, shahaado ardaga Puntland uusan gelin uusan imtixaankaas ku baasin shahaadadeeda ma arkayo. Mana aha aniga keliya inaan u diidanahay, maamul goboleedyada oo dhammaa diidan, shir wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen inta aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen haddaa shahaado siisid ajende ka mid ajendeenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland imtixaanaysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeenna annagaa samaysanayna aadna shahaadad bixinaysa. Marka arrintu waa ka weyn tahay. Muxuu ahaa imtixaan iyo heblow iyo waxaan, meesha mabda adag iyo wax la difaacay waa. Waxaa qiyaastaa adiga baasaboorka la yiraahdo maamul goboleedba baasaboor ha samaysto, waxay ka duwan tahay male, taasay la macno tahay. Taa waa taa. Waxaan rabaa faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Faroole horta waqtigii uu muxuu ahaa fariisadaha meel ayaa la gaaray, dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeelay inuu guddoomi u noqdo ayay ahayd. Aniga faroole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkanku meelgaarka laga shaqeynayay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurka ciladaha uu leeyahay oo dhan inuu asagu sabab ka yahay, anigaana ka markhaatiyay. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo asna dastuur Puntland u diyaarinayo, waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii waddanku kala bixi lahaa oo dastuur la'aan lahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto,
aniga idla hadlaya qof iga buntlaan garaysan ma jirto. Waa dalkayga, waa dadkayga, waa waddanka meelaha ugu jecel ka mid tahay. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yiraahdo Farood, wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan. Bal Veera wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay waxaas heshiis si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa gaalkacyo haddaa xamar ma ogow gaalkacyo ku kala seexanay in 125 deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. waxaa soo kama khaldan dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyay horta lama yaqaan. Kulley xamar ma keenin, kulley wasaaradda waxbarashada ma arkin. Waa wax niman reer Puntland leh ay xagga iskugu sheegeen, kulley aan saas u fasirta. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiid yiri 25 aad leedahay, Farood waa lagu xariifay markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqeynaa noocaas loo shaqeeya say ila tahay maxayada Cumar Cabdirashiid xamar u keeni lahaa dadku u soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kulley oday qoorta midi uga haayo oo reer Puntland ayuu iskaga reebay isaan qiyaasahay. Wuxuu sheegay been badan, waayo ka mid tahay nin ka shaqeeyo runtina lafdhabar u ah waxbarashada Puntland oo hadda sidaan maqlay markaan warkiisa maqlay kadib laygu sheegay inuu ka helay Adam Smith shaqo ka helay oo EU-da u shaqeeyo ayuu yiri wasaaradda ka haysatay feer masabidaadda iyo ummadda fidnada u dhexdhigaayo wadagaa 80 jirka. Su-aalu waxay tiraahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisa la fiiriya hadduu rabo inuu Puntland role model u noqdo oo astaan lagu daysado u noqdo si kale u dhaqmi lahaa. Reer Puntland waxa ah tahay ujeedaan hal qof oo kugu daysanaysana ma jirto. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso cumri baa joogtahay ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland ay lxaj jecel kugu hayso oo aad tahay nin wax barbaariya, gurigaagay ka muuqa lahayd. Guriga adiga aad leedahay ee reer Faroole ay ka muuqa lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirnay ogooyad xaqabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed role model aad u noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga halowday sheekadu. Waxaad joogtaa waqtigii aad fariisan lahayd meel. Inta aad joogtay oo aad Puntland madaxda u ahayd, ummadda Soomaaliyeed kadeeday. Markii reer Puntland iska kaa qabteen, ma aadan fariisan ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas hal maalin gaama nasan, hal maalin shaqo kaa qabo waay. Haddana waxaa afduub ku haysaa ka maanta joogo. Adeer waxaan kugu waaninayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland ha kaa nastaan waqti cumri bilisaada joogtaa meel fariiso, ummadda ka fariiso. Intaas Faroole ayaan ugu nastaxayn lahaa. Mar haddaa intaa iraahdo waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogo in ra'yigooda ay ku biiriyaan, kaalmeeyaan ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee reer Puntland, in xukuumadda Puntland Ilaahay garowsiiyo wax dhowga ah,
imtixaankana ay ogolaadaan in la galo waa mahadsantihiin.